نوح وبرتا والدنكين نوح وبرتا وحنظار واجف كيس وحنظار واجف كيس وهسنينه. بسم الله الرحمن الرحيم ورن وحنا نصور قشي إن ورئيس ليالنا عبد الرحمن داهر عثمان وسيرك وسارد وحبر الشدة هداية تعليم الصراع حكومة دفتر الصومالية مركز كسر وتلفزيون الصومال كامل هذا وما صنته سؤال شو رأسك ودينا وعتها وسير مدد أجوكتي وسارد وحبر الشدة هداية تعليم الصراع مركز هري إنك سؤال إيه لان ما حقوق الصومي هذا دي أنا سنراه إنه سجالك بلاده أن جوجني wixii aad qabateen oo dhan halaga sheekay waa arin aad u gundheer oo aan laga soo gayoobeynin laakiin waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego waxyaabaha aan qabannay inkastoo ay badan yihiin koow hadda markii aan madhorto waxaan ka fakarnay inaan ogaano waxa meesha yaalo oo qiimeyn tayada wasaaradda sida u shaqeyso oo iska sahlan ayaan ku sameeynay sax taasoo markaysa nagu hagtay maxsuulka ka soo baxay in aan la nimaadno siyaasad aan rabno in wasaaradda aan dib u qaabeyno aan hagaajino wixii meesha yaalayna aan si dardar gelino haddii wax ay ka maqnaayeenna aan ku soo biirino marka arrintaas waxay noqotay arrin aada u fiican oo muddeyna naga qaadatay talabaad waad ogtahay meeshaan ku shaqaynayna waxay meel aada u yar oo aan qaab wasaaradeed loogu talagelin oo kooban oo maxaan kuu sheegaa aan aad u qurxanayn marka waxaan go'aan ku qaadanay in xaruntii wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare aan u soo guurno oo aan iskeen intaan isku xilqaano annaga iyo asxaabteenna iyo partnerskeenna aan gacanteenna ku dhisno oo aan shanta la galnay taageerada aan ka helno saaxiibadeen iyo walaalaheen iyo dadkii soomaalida ahaa iyo qaar aan soomaali ahaynba aan ayadana muddo dheer inaga qaadatay inaan marka aan soo guurno waxay ahayd arrin kaloo weyn aan sameynay oo muddo dheer aan la sameynin arrintii waxaa ayadana muhiim aheeday imtixaankii shahaadiga ahaa oo sanadkii saddexaad la qaaday labadii sano ugu horreysay waxay iska aheeday daalaadhac laakiin sanadkan si xoog leh ayaa ma arkaysaa loo galay oo shan maamul goboleed ay ka qayb galeen oo arday ka badan 23,000 ay imtixaankaas galeen kii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare arrintaasna waxay ahayd arrin ayadana ma arkaysaa guul weyn aan gaarnay arrintii manhajka qaab dhismeedkiisa oo aan soo gabagabeynay aan ku guuleysanay ayadana waxay noqotay arrin guul weyn oo aan gaarnay arrintii kaloo ahayd ayadana howl socotay muddo dheer soo socotay oo ah education sector analysis wax la yiraahdo ama aan leenahay saafida waxbarashada oo muddo 9 bilood ka badan ka socotay laakiin aan annaga ku soo biirnay iyadoo ma arkaysaa meel dhexmaraysa aan si fiican u dardar gelinay waxay ahayd arrin ayadana guul weyn oo aan gaarnay maxaan kuu sheegaa shuruucdii oo waxbarashada labadii tii hoose iyo tii sareba aan howl xoog leh intaan gelina aan soo gabagabeynay aan kabinetkana marsiinay oo baarlamaankana akhriskii koowaad ee dhaafta hadda isugeyso kii labaad qorshihii waxbarashada 3 sano soo socota istraatiijiyadii oo ayadana aan soo gabagabeynay taasoo ma arkaysaa bilaabanaysay hadda bilaabatay sanadkan 2018 oo 3 sanadood soo socoto oo aan budgetna aan u yeelnay inta nagu bixi karta aan qiyaasnay waxbarashada 3 sano soo socoto waxyaabaha loo baahan yahay oo idil aan gelinay taasna waxay ahayd arrin aada u weyn waxaa ma arkaysaa guul weyn ahayd ayadana jaamacaddii ummadda gaheyr xarunteedii oo dib loo soo celiyey iyo islamarkii iyadoo haddana la baahiyey oo gobollada dalka meelo ka mid aan ku baahinay oo markii ugu horreysay jaamacadda ummadda abid ay ka furatay xarun ama ay shaacisay in xarun ka furato gobolka Galgaduud khaasatan degmada Cabdwa anagu rabna meelo kale intan inaan geyno jaacadda ummadda iyo waxay ahayd waxyaabihii kalento ma arkaysaa lagu xasuusto hadda 9 bilood aan joogno ana aan ay ila tahay waan ku faani karnaa dib u qaabeyntii rasmiga ahayd markaan sameynaynay oo ah waaxihii wasaaradda aan ku salaynay baahideeda waxaan sameynay restructuring reshuffle agaasimiyaal waxaan keenay dhalinyaro ah oo haween ay ku jiraan gabdho ay ku jiraan
oo firfircoon oo tayo leh aan waaxihii oo dhan aan u dhiibnay. Marka haddaan istiraahda sii wad tallaabooyin kugu muhiimsan waa maasan tahay wasaaradda budget ma leedahay miisaaniyadda dowladda ma ku leedahay? Way leedahay oo miisaaniyadda sanadkan weliba aad aan u faraxsannahay. Waxay kacday 300% ayay kor u kacday. Meeshii awal ay ka ahayday 2 million sanadkii sanadkan alxamdulillah waxaan ku guuleysanay lacag ku dhow 7 million sanadkii inay heshay, taasoo koror aad u weyn ah. taasoo ma arkaysaa ayadana ka turjumayso madaxda dalka oo ugu horreeya madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaarahaba in ay ka dhabaynayaan ballanqaadkii ahaa dalkan in ay rabaan in dhaqaalihiisa ay kor u qaadaan. Dhaqaalaha marka kor loo qaadanayana education sectorka wuxuu ka mid yahay meelaha laga soo saaro dadkii dhaqaalahaas kaxay lahaa. Marka taasina aad aan ku faraxsannahay. Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta isla markay soomaalidu maqlaan amba dunida oo dhanba waxaa ku soo dhacaya waxbarasho lacag la'aana jaamacadihii scholarshipkii oo qaab cadaalada loo maamulo ma bixisaan waxbarasho lacag la'aana ilaa iminka? waxbarasho lacag la'aana way baxdaa, xamarna way ka baxdaa, gobollada dalkana way ka baxdaa, maamul goboleedyo badanna way ka baxdaa oo dalka ka mid ah. Tan lacagta ahna waa mid ma arkaysa ayada lafsadeeda la awoodi karo oo ardaydu ay awoodi karaan oo Soomaaliya hadda marka la yiraahdo yaa ugu badan oo waxbarashada maalgeliya waa gabdhaha iyo wiilasha dibadda ku garto yaanyada iyo maxaan kuu sheegaa shaaha ku karinaayo ama jaadka ku kado dibadda dhaqaalihii raay ka soo saareen ayay ku bixiyaan school fee-gooda ardaydooda inay ka bixiyaan. Waana kuwaas kuwa ma arkaysaa dalka badbaadiyay oo intii baxay oo ilaa dibadda tagay wax soo bartay. Markay noqoto waxbarasho ma arkaysaa lacag la'aan ah totally, taasi had waxay u baahan tahay markaad istiraahdo u rog lacag waxbarasho lacag la'aan si loo helo waxay noqonaysaa billions. Wax ma arkaysaa dalka uu samayn karo ma aha. Haddii aan rabno inaan tahay u yeelnana way kasii badan tahay. Ma garatay. Marka laakiin dadaalka jiro waxyaabaha aan hayno waddankoo ma arkaysaa hadda soo kabanayo waa markii ugu horreysay oo sanadkan aan ku soo darnay macalimiin mushaarka dowladda qaadan doona sida shaqaalaha kale aan ku bilownay 300 macalin. Marka taasina qorsheeno yaallo oo ambitionkeenana waa weyn yahay oo 5 sano soo socota waxaan rabnaa ilaa 15,000 oo macalin inaan ma arkaysaa soo xareyno. Hata wasiir markii waxbarashada lacag la'aanta laga hadlayay waxaa base u ah markii waxbarashada laga hadlayay goobi waxbarasho la helo waxaa lagu maqaalaha amba aan la soconaa in goobo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo qaarkood aabayaashan iska wax u qabsa ay u dhiseen iyo kuwo kaloo dowladdu xaq ay u lahayd in wax lagu barto in shakhsiyaad amba hay-ado gaara ay kireysteen oo ay ku shaqeystaan yaa ka kireeyay sideese ku heleen? wallaahi horto goobo gaara dad ka hadlaysid ma garanayo, laakiin waan ognahay dee dal ma arkaysaa dagaal sokeeye ka soo baxay oo hantidii dowladda ma arkaysaa la dhacay ay ku jirto dhulkii amba la bilqeystay waayo dalka aan joogno hadda dib usoo kabanayo oo rabo dowladnimada inuu soo celiyo. Wasaaradda waxbarashada keliya ma aha, wasaarad kasto ma arkaysaa saasa hantideedii iyo dhulalkeedii loo qaatay. Annagana waxaan nahay wasaaradaha ma arkaysaa ka mid a kuwaas. Waxaan uga sii darana annaga hantideenna waxay ahayd kuwa ma arkaysaa muhiim ah oo dad ay ka faa'iidaysanayeen. Goobaheennii qaarkood waa saad sheegtay waxaa waaye dadaa weli ku jiro, qaarkood way burbursan yihiin oo ma arkaysaa awood uma lihin in aan uma helin ilaa iyo hadda inaan soo dhismo. Qaarkood laga yaaba in ma arkaysaa waa hore la kala iibsaday oo gacmo kale ay marayeen, laakiin weli waa la ogyahay in ma arkaysaa hantidan ay dowladda leedahay. Yaa siiyey way badan tahay sababaha ay dadku ku heli karaan. Qaar way iska ma arkaysaa qaateen markii ma arkaysaa dowladdii dhexe dalka ay ka dhacdayo nidaamkii iyo uu dhacay. Qaar laga yaabay ma arkaysaa dowladihii soo jiray iyo dadkii naga horreeyay in ma arkaysaa ay warqado u qoreen ay ma arkaysaa muddo ay ku siiyeen waqtiyaysan. Qaar laga yaabay in ayagu ay siyaabo kaleento warqad usoo qorteen. Way badan tahay sababaha ay dadku haystaan, laakiin waxaa meesha yaalla waxaa waaye in meelahaasoo idil ay hadda sidii
يسعون جلين وحيابه كسعون جلين أي سن كسعون تاسن واقع حناه لكن مو دين ذا الجانت الدولدة دي بلو يسعون لها جباه وحبرشوا وحبرشة أساسي وها أرين تاسو أرين ماركيس دولدة إذا أطاله ماركيس وزارة هورن أطاله تاسن وانا قدم وين أنا جاكو أنت هاي إن دلكن دب ماركيس لوسو علي دول نمديسة ووضد الله صارو دول ما يصير كتجلها تاسنا وإن نظام كي يو دولة وناجي يو كلا دمبينتي يو ماله وحيابه دلك أولها وحيابها لو بحية أديك أديك اللي وبحية لوسو علي وخصب شرعية وحبر الشدة وماركيس أولئك هنا وقيحة يا هنتيد الدولة ده يصير الله ما ملايو تحسين هدي إلهي هذا مركز الله أنصحيه مركز واحد هاي ستة واحد أسكته أو أت ريفير قريسو مركز أنا جوي نجا جو أنت هنتيد الدولة ده هل تاك أو كم ده مأقولين إن مركز لغو تكرف له وسي حق درع لوقاته حصل هالغادي منهج كا إن هالغدا لا تقبتين المنهج كسؤال بدر أيك تاجن منهج كا لغة هان محاد مهمة وصارتين ما لغة عربية ما الصومالي ما اللغة الإنجليزية هذا واحد مدائن كام عدها ذلك يسقول أقول بدن أيكون بحال لغة إنجليزية بقول عربي هالشين صومالي جواب سواي منهج ما حاول شيء سين أرتا منهج كهذا عن فريمو جيس سوكا بجبيني وهذا القراءة بوقتيسة ودكسجا هو سد حقيقي كان سرعة أما حبرشة هير كده كوادي هير كده لبعض ومنهج دل كورن عربي إن لقيت نقليه لبا أركتي أي أما لبا قطبا سلبي ميت ووضنية إيو ما أركيسا سومالي نمو وعن ربنا إن دت كان يوحي إسكو حراي ووضنية هذورت إيماشة تمادو تلبات نو السلام نمو وآه أيضا ركني قلبات وما أركيسا دت كان تاريخ دو ده جريتان كو ده ايدنتيتي كو ده اي ماشا اي كسوا بحضو تاس وا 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 principles كا منهج كان او كساريسن يه افر ماركيسا ركنيو كالاجيرو او كسوا ساكي اكاس او منهج كان او هرتو اصنا كفر ديو اما سلو اه كو وا اقون اي حرفات ماشا اي كسوا بحضو ارديدا ماركيسا الرمو منهج كان اي دحمران وا هرتا اقون اي حرفات اي هلا اخلاق iyo qiyam markaysa lagu barbaariyo ayadana waa in meesha ka soo baxdo waa in ay meesha ka soo baxdo manhajkan inuu keeno mir dhal sax ah ya oo markaysa ay noqoto natiijada ka soo baxaysa ama maxsuulka sidii waxa loogu talagalay iyo taa ugu dambeeyso ah manhajkan inuu markaysa keenayo ardaygii inuu u yahay qof markaysa isbedelka la qabsan karo oo flexible وحضارية والبحة وأن خلونين مركا ومنهج سومال إيه لذا هاي دقن كان الدين تاني نقص ليسا والدنيا الله ربنا بدك إن حاو قرتي ما كسر لذا هاي لغة سومالية عربية ناس كحجان مركا نقطة لغة حقة إذا مركا نقطة أقانتي كجورتاي حرف ديكو دوكسي هو صدحة وهو نقطة دون أف سومالي كوب حياة مرهج كذا عربنا إنان إنان نحن قلنا لغة عربية وأيضا الدلك كأهل لغة لبعض دستوريا وحين قلنا إذا لغة لقب اللغة جلاس كقوات إن قفك عربي وكب اللغة إلى أي مركز إذا أنت وسكولك كذا ما نايو عربي لغة هان يا لغة أنا نحو هي سي يصرف هي سي يتاريخ دي سي يقصص كي سي وحصل نصوله وحاكله هذنا عربي كبحاي وتربية إسلامية أما الدين كوحي الهجر ما داس نوجر طا إذا جلاس كقوات كب اللغة ليس الدين مركز عربي مرنا تربية الإسلام وكبحاي مرنا وكبحاي لغة هان أي دتك لو برايا iyo af Soomaaliyo maadooyinka intooda kale ay ku baxayaan waxa ayadana meesha jirta si ardaygii uu ma arkaysa dunida uu la qabsado oo hadda global caalamiga luqadda la isku dhaafsiisto waxay noqotay ama cilmiga lagu raasad af Ingiriis marka luqadda Ingiriisiga ayadana ayadoo tayaysan waxa laga bilaabi doonaa glaska saddexaad marka luqad ahaan ay u qaadan doona waa primary ka secondary marka la tago waxay noqonaysa arin kale waa optional waxa weeyaan asagoo markaysa af Soomaali ah maadooyinka af Soomaali horta luqadda Soomaalida mar walba isugaanta waxay noqonaysaa wax markaysa jirsi luqadeenii iyo jiritaankeenii taariikhdeen hortaanu ilaashano marka laakiin secondary school ka maadooyinka cilmiga
waxay noqonaa optional af ingiriisina waa suuragal in maarkaysa lagu helo af carabina maarkaysa waa suuragal taasoo ayadana ku sii kala xiraysa dadka cilmiga een soomaali iskuulada hadda ka jira manhajka kuwa waa kenya qaateen kuwa waxay qaateen ingiriiska qaateen kuwa waxay qaateen masar ay qaateen waa la kala duwan yahay manhajka idinku aad tixraaca ka dhigateen ee frameworkiisu idin soo dhamaaday waa kee hadda iskuulada jira horto waxa waaye wax midaysan ma haystaan waxay isticmaalaan buugaag oo ma arkaysa dib u galaayo silabs annaga aana shaqo ku lahayn oo ayagana dib usii galaayo manaahij ma arkaysa kale oo dib usii galaayo marka ugu dambeysa siyaasade aysan shaqo ku lahayn oo macalimiinta dhigaysana aan waxaas aysan shaqo ku lahayn oo aan lagu soo tababarin annaga manhajka aan rabno waxa waaye saan kuu sheegay wuxuu leeyahay principles soomaalinimo uu ku salaysan yahay islaamnimo uu ku salaysan yahay wuxuu leeyahay rugniyo kale oo aqoontii iyo xirfadii iyo ilbaxnimadii iyo maarkaysa qofkii shakhsiyadiisii iyo maridhalkii ujeedooyinka waxbarashada aan u dejin meesha yaallo xagee laga keenay of course waxa waaye soomaaliya waxay lahaaday markii hore framework kaasi wuxuu waa salka salku ahaa adduunka waa isbedelay afartankii sano ugu dambeysay marka taasina waxay noqotay isbedelka adduunka iyadana waa la qiimeeyey iyo teknolojiyada cusuboo kusoo biirtay meeshii laga gelin karo iyo sida ma arkaysa ardaydeenna ama caruurteenna ay waxaas ay ula qabsan karaan waxaa kale oon eegnay xaaladda aan ku sugannahay dalka ma arkaysa maanta dagaal sokeeye intuu kusoo dhacay dib usoo kabanayo wadamada soo maray xaaladdeen oo kale ayagana waan fiirinay manaahijtooda waxbaan laga daalacday waxaa kaloo ma arkaysa iyadana la eega wadamada ma arkaysa aan isku taariikhda nahay aan isku bahda nahay aan deriskana nahay oo ama aan wadaagna diinta ama aan geographically isku dhow nahay manaahijtooda waan daalacnay marka waxaa soo baxay wax fiican oo cream ah oo maxaan kuu sheegaa haddii si fiican la rabo in loo dabaqo aan u helno kharashna juhdi fiicanna la geliyo insha allahuna waan samaynaynaa taas ay kasoo baxayaan wax fiican waa tahay n scholarshipka amba deeqaha waxbarasho ee dowladda soo gala isha lagu wada hayaa waxaa aada loo sheegi jiray amba aada laysugu tuhmi jiray in lagu qaybiyo sida siyaasaddii 4.5 in loo dhiibo odamo dhaqameedyo xildhibaano kala qaataan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa samayseen guddi kor joogto ah oo xildhibaano ay ku jiraan oo isku dhaf ah guddigaasi maxaa loo dhisay horta deeqaha waxbarashada annaga waxaan u sameynay formulahaasoo ah nambarka ugu sarreeyo dadka ku guuleystay imtixaanka ayaa deeqda waxbarashaynaayo nambarka ugu sarreeyana waa meel walba gobol walba dadka ugu sarreeyo ya marka ugu horeysa markay yimaadaan waxaan sameynaa waan kala qaybinaa percentage ardayda gobolkaas ka timid oo imtixaanka gashay ama kusoo baastay ayaa ku qiimeynaa marka gobol walba wuxuu helaa qiimihii proportion ardaydii imtixaankiisa gashay wax u dhigma oo scholarship u helaa intaasna waan haynaa daatadooda waxaa markaas ayagana lagu sii kala saaraa kuwa ugu sarreeyo haddii labadii ama saddexdii ugu sarreyso wixii kusoo aaday ay diidaan ama meelo kale ay aadaan ama shaqooyin kale ay raadsadaan ama si kale waxay u dhacaan wuu sii soconaa liiska kuwa kusixiga kuwa kusixiga guddigan aan samaynay waad ogtahay waxaa suuqa xoog u galay in ma arkaysa masuqmaasuq lagu sameeyo deeqaha waxbarashada annagana tida si aan ma arkaysa kalsoonida dadka usoo celina waxaan nihi kow horta waa inaan samaynaa shuruudo lagu maamulayo deeqahan oo dadka la ogeysiyo oo ah ardayda ugu sarreysa waa inay heshaan labo waxani waa in ma arkaysa ay noqdaan dadka si aan usoo celina kalsoonidooda wax la wada ogyahay marka waxaan sameynay guddi oo dad ma arkaysa sharaf leh ay ku jiraan oo isugu jiro bulshada rayidka ah isugu jira dad ka socdo xubnaha baarlamaanka khaasatan qaybta adeega bulshada labada golaba kan sare iyo aqalka baarlamaankaba wasaaradda ay qayb ka tahay jaamacadda ummadda ay qayb ka tahay taasina si loo adkeeyo isla xisaabtanka oo dadkii masuqmaasuq haddii qofka uu keligiis meel ku yahay ya way sahlan tahay in ma arkaysa wax shaydaan intuu u sheegsheega isdiba mariy haddii laba ay tahay laakiin marka dad badan ay meeshii ay wax ku jiraan oo la wada arkaayo markaasi loo yareeyo taasina ma arkaysa annaga sida aan nooga go-antahay aan rabno inaan masuqmaasuq ula dagaalano ma aha keliya scholarshipka laakiin meel walba uu galay meel walbana waa ugu daba tegaynaa wasaaraddeena maadaama aad sheegtay in maamul goboleedyada aad la shaqaynaysaan oo aad siinaysaan scholarshipka maamul goboleedyadu qaar way diideen manhajka waxay yihahdeen mid horaa noo yiilay oo buntland ka mid a arrintaas maxaa ku dhamayseen
maya waan manhajka dalka cid walba way isku raacday waana laga wada heshiiyey waana wuxuu ahaa wax ma arkaysaa ku yimid wadatashi iyo ma arkaysaa wax ma arkaysaa mas-uuliyad wadareed ama shaqo wadareed ku yimid waxaa kaloo jirta haddana aan aaminsannahay manhaj kasta oo soomaali ah oo sida aan u hadlayay ku salaysan waxyaabaha aan hadda aan ka hadlayay waa manhaj ma arkaysaa soomaaliyeed oo ma arkaysaa arday soomaaliyeedna ay ka faa'iidayaan marka waxaan aaminsanahay kuwa soomaalida ah oo sida gaarka u sameeyey markii hore iyo kan hadda la soo sameeyey waa isku mid dhagax dhigteen dugsiga caanka ahaa ee Hawataako dowladda soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey dadaal ayay waday dad fara badan waxay aaminsan yihiin dhagax dhigyadu inay yihiin kuwa siyaasadeed oo layska dhagax dhigo laga tago dowladdii horeysa meelo badan dhagax dhigtay waxba lagama qabanin marka ma budget iyo waxaa loo hayaa iyo mashruuca loo hayay mise waa layska dhagax dhiga ogaantaa maya kan wuu ka duwan yahay waxa waaye annaga wax aanaan u haynin budget aan aysan naga go'nayn inaanan qaba karin aan ogeyn in maarkaysa waxaan ay shaki uu nagu jiro ma samaynayno waxa dhagax dhigidda maanta dhacdayna waxay aheeday ballanqaad uu ballanqaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu yiri in uu rabo in waxbarashada uu ku soo celiyo ama uu isku dayo dariiq sax inuu saaro oo uu rabo in maarkaysa uu si gaar ah uu attention u siiyo taasina uu ti ugu horreysay uu ka dhigay shan iskuul oo ku yaalla magaalada Muqdisho in shantaba uu maarkaysa uu dhagax dhigo waxaa kale uu ku talagalay in goboladan haddii ilaah yiraahdo uu ku sii fidin doono marka tani waa arrin maarkaysa dhaqaalaheedan lahaayo dhabna ay ka tahay madaxa sare ee dalka iyo annagaba hadduu ilaah yiraahdana maarkaysa si degdega aad u arki doonto maxsuulka arrintaas iyo sida maarkaysa arrintaas ay u shaqeyso wasiir qaybo ugu dambeeyay waraysiga ayaan maraynaa haddii lagu guuleysto sida aad tilmaamtay in la helo waxbarasho lacag la-aana oo xataa haddaan la wada samayn karin la yareeyo dhowr dugsi la helo jaamacadda ummaddu way furan tahay faracyadeedii badnaan la furo maxaad higsanaysaan oo aad sileda wax ka imaan karin faa'iida horta marka ugu dambeyso waxaa weeye annaga higsiga fog aan ka leenahay waxbarashada dalkani waa horta in la helo nidaam waxbarasho oo horseeda wadajir bulsho waxaan aaminsannahay bulshada soomaaliyeed in ay kala qooqoban tahay marka higsiga ugu dambeeya waxaa weeye wadajir bulsho in la helo in la helo wadaniyad cadaalad nabadgelyo iyo horumar waara si taas loo sameeyo waxaan rabnaa inaan sameyno mashiinkii waxaas kici lahaa inaan awoodayno kaasina ma arkaysaa waa maamulkii waxbarashada ee ku jiraan wasaaradaha iyo inta ka hooseysa waxbarashada sidii loo maamulayo inaan sameyno maamul waxbarasho oo awood leh oo shuruuc iyo nidaam hagaya leh marka ugu dambeyso waxaa ma arkaysaa meesha imaanayo inaan baahida waxbarasho oo qof kasta oo Soomaali uu leeyahay taasoo dastuuriyan ah oo dastuurka tilmaamayo inaan jawaab xoogla ka bixino taasina waa in la helo waxbarasho awood leh oo tayo leh oo qof walba uu si sahlan u heli karo iyadoo loo siman yahay marka waa hadafka ugu dambeeya kaasaan leenahay awooddeenna yes awooddeenna way yartahay waan taagsanaynaa waxaan kacaynaa hadba ma arkaysaa inta aan la-eg tahay tabarteenna taasina aad arkaysaa 30 sano kadib maanta in aan keenay 300 macalimiin inaan kusoo darnay mushaarka inay qaataan sanadka soo socdo waad ujeedaa in shan iskuul aan rabno inaan kii ugu horreysaa kaan dhagax dhignay laakiin muddo yar gudaheed la dhagax dhigi doono waad ujeedaa in markaysa aan gobolada aan rabno iskuulladii waxbarashada oo public aana kasoo celino hamigeenna waa ujeedaa ay meeshan higsanayno ah shan sano gudahood in haddii ilaah yiraahdo 15,000 macalin aan soo celino marka maalin ma imaanayso bayna cashiyat waduxaha laakiin waxaan aaminsannahay muddo kooban waxbarashadii public ahayd boqolkiiba 30 boqolkiiba 40 boqolkiiba 50 inaan keeni karayno su-aalaha waxbarashada hadaan isku soo gudubno xafiiska markaad imaanaysay dhanka siyaasadda oo kale
daato iyo waxyaabo aad ugu timid ma jireen waxaa inta badan la sheegaa wasiirada dalka Soomaaliya soo maray wasiirku inuu wixiisa kombuyuutar ku qaato markuu baxay laptopkiisa ku qaato ma jireen wax tixraaca ama referensi oo ah ugu timid xafiiska ha way jireen dokumenti badan aan ugu nimid way jireen kaasoo laba ahba asagoo haarkoobi ah oo system lehna aan ugu nimid qaar aan haarkoobi ahayn oo ayagana elektroniga waan ugu nimid waxyaabo maqan way jiraan mar walba haddii ma arkaysa meesha aysan si wanaagsan u dhisnayn oo system wanaagsan oo la raaco wixii muusan jirin laakiin kaas waa waxaan rabnay inaan sameyno saacad walba waxaa la filan karaa wasiirku inuu xil ka baneeyo sida saaxiibada ka horreeyay ee hadda la bedelay ay sheegeen inaysan ka warqabin ayagoo shaqo u socda xilalkii laga qaaday ka hor rajadaada inaan la dhammaystiro wasaaraha annaga waxaan aaminsannahay inta xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qiyaamaha hadduu dhacayo oo gacantaada uu ku jiro geed timireed waa inaad siidkaasi waa inaad dhulka gelisaa beertaa meeshan markaan imaanaynay uma imaanin in ama aan afar sano joogno ama aan sanad joogno ama laba sano aan joogno contract aan saas kusoo galnayna ma jirto waxaan u nimid in ma arkaysaa shaqadan aan u qalanno aan rabno inaan wax ka qabanno maalintii ma arkaysaa ay timaado cadaadi siyaasadeed u yimaada ay khasab noqotay inaan meesha ka baxo ama aniga iyo dad kale oo saaxiibadayba ay meesha ka baxaan waan banaynayna dad kale imaanayo waxaan sii kaxaynayo laakiin intaan joogno unbaa waxaa muhiim ah inaan keenno istaafeedkii socda inaan wax kusii darno taasna way naga go'an tahay haddii ma arkaysaa aan fursad helno aan joogno ilaa iyo ma arkaysaa periodka intuu ka dhamaado alxamdulilah haddii ma arkaysaa taas ay dhici wayso xilli alle xilliga ma arkaysaa meesha naga qaado waan ku faraxsanahay intii aan dalka aan usoo khidmaynay annagoo dalkeenna matalaynana waan ku faraxsanahay marka wax walwala ma jiro aniga xaggeyga aad u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada cabdiraxmaan daahir cusmaan oo raysi siinaya telefishinka somali cable